محي نكو وغان كرنا لولان حوغان او كسعدا غولها وكيلة دا سومالي لان كاسي والله وحسو دوبا يقبشادا قدوميها غولها سي وسيوين لو سعدالين ايو اني بنانان دونتو سعدها فوضي نقصوهاي هدبا واكوما قدوميها بدلي دونا عبد الرساق خليف احمد اي دبانا دا غولها وكيلة دو دوران ايا مشارحين بدن ايا الائي حد كاول علينا ايا مقالة دا هرقيسي عاسمة دا سومالي لان waxaan aynu warbixinteena ku falqaynaynaa sida ay u kala haystaan taageerada golaha iyo shaqsiga uu noqon karo gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii gudoomiyihii hore ee golahaasi lagu khasbay inuu xilkaasi iskaga tago inta aanay ka qaadin golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa tartan iyo loolan lagu jiray jagada uu banaynayo taasi oo ah awoodda saddexaad ee ugu sarreysa dawladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka jirtay waxaan ila iyo hadda ugu cadcad shan musharax oo ka ololeynaya magaalada Hargeysa gudaheeda kuwaas oo kala haysta aqlabiyada xildhibaanada golaha wakiilada waxaan koobka Cali Xamed Jibriil oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada kaasi oo ololihii ugu badnaa ka dhaxwada magaalada Hargeysa waxaan u haystaa xildhibaano tiro beel ah iyadoo si weyn loo saadaalinayo inuu noqon doono gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland arintaasi ayaa waxa muujinaya dhoolo tus uu ku soo bandhigay airportka ay diyaaraduhu ka haadaan Ciigaal International oo ay ku soo dhaweeyeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ku garab taagan inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ilo wareediyo hoose ayaa sheegaya mas'uulkan inuu mucaaradka iyo muxaafidkaba la gelaayo heshiisyo kala duwan kaasi oo uu yahay kan ugu dhow qabashada jagada tan waqtigan xaadirka ah loolankeedu uu magaalada Hargeysa ka dhex socdo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hore uga soo qabtay xilal kala duwan Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si weyn loo saadaalinayaa isaguna inuu noqon doono gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland waxana uu ka soo jeedaa gobolka Sool isaga oo jagada tan inuu qabtana jaalisiyo badan u haysta kuwaasi oo ay ku ka yihiin in mas'uulka hadda laga qaadayo xilkaasi uu isla gobolkaasi ka soo jeedo waxa sidoo kale ololihiisa hadda sii dhiiri gelinaya inuu jagada tani hore ugu tartamay oo uu kaga guuleystay Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Mustar Faratoon ayaa wuxuu haystaa sababo kale oo u suurto gelinaya inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada waxaana koobka ah. Xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagnayd shantii bilood ee ugu dambeysay ayaa juhdi iyo dadaal badan uu ku bixiyay sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Xildhibaan Casowe oo isaguna ka soo jeeda gobolka Sool Janiska uu haysto Mustar Faratoon haysta mid la mid ah ayaa waxa uu musharax u yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland hase yeeshee ila wareediyo hoose ayaa sheegaya inuu kaga qaad qaadasho roon yahay Mustar Faratoon oo jagada tan hore u waayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mustar Giirri ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada gudoomiyaha golaha wakiilada sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaan Naasir Qodax oo ka soo jeeda deegaamada mucaaradka kursiga gudoomiyaha golaha wakiiladana hore u soo hayn jiray waxaana si weyn loo sugayaa gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada taasi oo hirdanka ugu weyn uu dhexmari doono Cali Xamud Jibriil oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo Mustar Faratoon oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed